macallinka an cusub ee chelsea lambard ayaa kulankiisii ugu horreeyey maamuli doona kooxda chelsea lamberd ayaa si kumeelgaadh ah loogu dhiibay shaqada buluis ilaa dhammaadka xilhiciyaareedkan wuxuuna rajeynayaa inuu sida ugu fiican oo ugu macquulsan ku bilowdo xilaa kooxdu haatan boos ka koob iyi tobnaad kaga jirto kala sarraynta horyaalka bremiyer liaga chelsea ayaa kulanka galabta ee ay la ciyaaraysa wolfis waxaa dhaawacya kaga maqnaan doona kabtanka kooxda aspalokuweta tiego silva armado baroca balse waxaa diyaara obamiyaan oo aan muddo dheer ka soo muuqan shaxda koowaad ee kooxda fafana ayaa difaaca kala ciyaari kara jimis iyo jilwell dhanka kale kooxda manchester united ayaa mar kale sii wadaysa dadaalka ay ugu jirto inay chambionliigga ciyaarto xilli ciyaareedka dambe markanna waxaay la ballansan tahay kooxda ka cararaysa kaalmaha horyaalka lagaga dhaco ee eferton manchester united ayaa min saddex iyo konton dhibcood la wadaagta newcastle united waxaanay saddex dhibcood ka sarayaan toteham oo weliba kulan dheeri ah ciyaartay manchester united waxaa liiska dhaawacyada kaga biiray lukeshow balse waxaa soo laabtay kulankanna keydka soo fadhiisan doona erigson kasamero ayaa kulankiisa ugu dambeeyay ee ganaaxa kaarhka cas dhammaysanaya halka ay dhaawaca qabaan fandambiig iyo garnacow waan bisaka iyo malasiyo ayaa garbaha difaaca ku soo bilaaban kara halka fred booska khadka dhexe kala bixi karo mactomany sanchow ayaa keydka u laaban kara iyadoo antoni rashford iyo antonio marsial weerarka ku soo wada bilaaban karaan khaalid cali ismaciil c b a t v hargeysa